xaflad heer sare loo soo agaasibay ay ku qalin bedelanayeen arday ka baxday dugsiga sare ee Lugaal Secondary School ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda Lugaal, waxaana ka soo qayb galay madaxweynayaasha jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Laasanood iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Laasanood, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waalidiinta. Ugu hore halkaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare Sheekh Cabdillaah Sariidle Maxamed, isagoo hore ka warbixiyey marxaladii uu soo maray dugsiga sare ee Lugaal Secondary School. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, waxaan si gaar u samaynayaa salaamayaa gudoomiyaha ama gudoomiyaasha jaamacadaha, culimada, shirkadaha, odayaasha, marti sharafta dhammaan halkan isugu timi ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa ardayda qaaliga ah ee maanta ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Lugaal, oo tiradoodu ay dhan tahay 350 arday. Ayaan si gaar ah u salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad iyo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Ardadu ay aad iyo aad isugu xilqaantay, sida ay u qurxisay iyo sida ay u hagaajiyeen, iyo waqtiga faraha badan kaga baxay iyo kharashka kaga baxay, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Iyaga laftigooduna ay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Maantana dadka meesha isugu yimi ay u yimaadeen inay farxadda ka qayb qaataan, yacnaha cid walba farxad ayay leedahay. Waxaan filayaa ardada sanad dugsiyeedkan ka qalin jabisay 2017 ilaa 2018, waxa weeye maanta ayay farxadoodii tahay ka jirta gobolka. Waxaan xusuustaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed xafidahullaahu, waxyaalaha dardaaranka uu bixin jiray waxaa ka mid ah haddii dekedo iyo ereboodo iyo dhaqaale kale layna kaga hormaray, innagu waynaynu waxbarashada ku hormarnaa. Xagga waxbarashada waynaynu ku hormarnaa. Runtii waan dareemayaa inaynu ka dhawaynay arrintaas. Marka loo eego jaamacadaheenna, loo eego dugsiyadeenna sare, loo eego macaahideenna, marka loo eego, waxaan aad u rajaynayaa inaynu ka dhawaynay meesha aynu ka sii wadno. Marka runtii samayntii ama aasaaskii dugsiga sare ee Lugaal waxay ka dhalatay baahida dadka. Anigoo ah maxaan ku dhahaa macalin ka tirsan macalimiinta Muuse Yuusuf, ayaa waxaan go'aansanay aniga rag kale inaan loo baahan yahay iskuul sare oo dugsi sare oo kale in la sameeyo. Wuxuuna dugsigii labaad ee dugsi sare oo laga sameeyo gobolka Sool laga sameeyaa ayuu ahaa, markaa laga reebo Muuse Yuusuf oo isagu xilligii dowladda ilaa iyo haddeer jira. Waa iskuul faraxsan tahay inuu kaa lumiya maaha, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo diintiisa kaa lumiya maaha. Waxaa la doonayaa inaad Ilaahay goob kasta aad joogto, haddaad xaflad joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad soo marayso, meel kasta aad joogto, inaad ilaaliso sharciga Alle. Waayo isaga raandhiisa, isaga kaydkaagiiya, adduunku waa zuulaya, waa baaba'aya. Waxaa hadhaysa aakhiro, xisaab baa taalla, janno iyo naar baa jira, jidkiisa raad baa jira. Qabdiga xisaabta ka bilaabmay ardayda ka qalin jabisay Sekondariga Lugaal. Waxaan u mahadnaqayaa awalan Ilaahay, marka labaadna waalidkii soo barbaariyey ardaydan iyo macalimiintii iyo maamulahooda caaqil ii loogu horeeyo. Intaa waa mahad mudan. Marka labaad waxaan u ducaynayaa anoo ku hadlaya afka waalidiinta gobolka Sool, waxaan u ducaynayaa marka ugu horeysa baxda waxbarashada oo barofasoorada, digtoorada, aqoonyahanada, maamulaha iyo kuwa kale ee barayaashaaba dhammaantood waan u ducaynayaa. Mar labaad waxaan u ducaynayaa ardayda rag iyo hablaba waan u ducaynayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha jaamacadda Lugaal Professor Cabdirasaaq Lafoole ayaa dardaaran waalidnimo siiyay ardayda, isagoona uu iftiimiyey qiimaha ay leedahay waxbarasho. Cabduhu waa rasuul, waa markii koowaad dhaadeedana sheegi maayo ma weyniye oo ardada qalin jabinaysaa la filahaye
waa markii koowaad oo dahalka markii qoota la ii geliyo. Aad baad u mahadsan tihiin reer Nugaal Secondary School. Aad baan idinku hadalyeenayaa ardada, gabdhaha iyo wiilashale ee qalin jabinaya, qalin jabiyey, qalin bedelanaya. Aad baan ugu hambalyeenayaa maamulka uu Caaqil Cabdinaasir hogaaminayo ee Nugaal Secondary School. Aad baan u mahadinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan. Ardaydiina maanta qalin jabinaysa oo dafcaddii 13-aad ah, dafcaddii koowaad ee ka qalin jabiyey Nugaal Secondary School. Waxaan rabaa inaan istaajiyo Cabdilfataax oo ah bare sare, macalin sare oo jaamacadda Nugaal macalin ka ah oo ah master degree. Cabdilfataax istaag. Wuu iga qariyaa Anwar oo ma sheego dafcaddu ahaa. Sidaa daraaddeed adiguna waa sarkaal sare isaguna oo macalin ah oo jaamacadda taagna warna. Macalin Xinde oo hadda yarna jaamacadda Nugaal macalin ka ah secondary-ga Nugaalna macalin ka, adiguna istaag. farxaddu iyo reyreyntu waxay taxan tahay inta hadda qalin jabinaysa iyo intii horay u qalin jabisay fariista idinkoo mahadsan. Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga badda AS24, TV magaalada Laasanood.